wasiirka warfaafinta Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Kore oo saaka kormeeray idaacadda radio Hargeysa ee qadiimiga ah ayaa waxa uu ka warbixiyay kormeerkiisa iyo sidoo kale idaacadda radio Hargeysa oo lagu sameeyay dib habeyn casri ah iyo sidoo kale wadamada uu carabaabay inay gaareeyso wasiirka warfaafinta Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Kore oo ka hadlaya kormeerkiisa iyo sidoo kale dib habeynta casriga ay ku sameynayaan idaacadda radio Hargeysa ayaa waxa uu yiri anagoo rajo weyn qabna idaacaddi weyneyd ee dalka oo gaarsiisa daafaha adduunka in maanta la bilaabay hagaajinteedii loona keenay khubaro aqoonyahanaa oo ka socda dalalka shirkaddii soo samaysay waxaan is leenahay wixii hadda ka dambeeya kulley inagoo xogogaal ka noqon doona maalinta la dhammeeyo waxaan is leenahay maanta waxay sharaf noogu tahay inaanu aragno iyadoo dayactir buuxda lagu sameynayo idaacaddii weyneyd ee qaranka oo laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka runtii madaxweynuhuna mudnaan siiyey dhowr jeer laba jeer oo horena aynaga aanu damacnay in la sameeyo laakiin iyadoo marka kharashkeedii la hayay ay sababa tigin kale u surtoobi weyd laakiin maanta waxaa noo suurtagal ah inaynu qalabkii ay u baahnayd oo dhan keennay iyo khubaradii samayn lahayd labadaba ugu bishaaraynayna dadka reer Soomaaliland iyo dadka dalalka deriska ah ama ha noqoto bariga Afrika ama ha noqoto Eeshiya inay soo gaari doonto dhegeysiga idaacaddu aad iyo aad baad ugu faraxsanahay inay maanta arrintaasi inoo bilaabato dhammaadkeedana waxaan u iclaamin doonaa waqtiga ay noqoto iyo sida hawsha u socon doonto gudahaan guul baan idiin rajaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu fii Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121